adle meel walba horta aad joogtaan qofka idiin muuqda idiin sheegi maye waa igla saalax ani le waaye igla show maasha allah waa walaashin qaaliya hadii la kuuriya aan si fiican wada taqaaniin horta waxaan leeyahay marka u horeysa aan wax yar ka hor dhacay england maasha allah bulsho badan ayaa leedahay taageero badan ayaa leedahay waxaan ku leeyahay hore u soco halkan jan waa jenalka abwaangeysi maxaa leedahay saxaabtida saxa waxaan leeyahay jenalka walaalkay abwaangeesi geesi dayar oo noo soo baxay weeyaan jenalkaaga dee aniga laftarkay aad baan ugu xidhanahay aad baan u daawadaa barnaamijyo fiican baa gelisaa maansooyin fiican baa gelisaa waxaan leeyahay hadda wixii ka dambeeya dadow alihiina dualeeya inankaa jenalkiisa jenalgeesi aad baa umaadsan tahay england hadii la kuuriya shoog saaxib macaan daawadayaal waxaan idiin sheegayaa england show barnaamijkii big bro wuu ku fududaaday way ku fududaaday xoog big bro kama feeroweyne aan haysto haddaan ku sii daayo badda la cosiinaya waxaa arkay kiyosaas leh waxaa idin leeyahay barnaamijkaas oo dhammaystiran oon kasoo hadii la kuuriya england hadii la kuuriyahay ay si fiican u falanqaynayso ka daawo channelka abwaangeysi aad u mahadsantihiin.